daawada yar waxaan warbixin idin ka haynaa hooyo farxiya xuseen wacays oo toddobaadkii hore telefishinka caalamiga Star TV ka baahisay wiil ay dhashay oo ay laadahay muddo 12 sano ah kadib markii aabihii geeriyooday oo hore uga qaatay hooyadaasi. Haddaba wiilka ay dhashay hooyadaasi farxiya xuseen wacays oo lagu magacaabo Sakariye Ibraahim Diiriye ayaa kadib markii uu arkay muuqaalka ay hooyadii ku baahinayso waxa uu kala soo xiriiray waddanka Uganda, gaar ahaan caasimadiisa Kampala. Waxaana uu hooyadaasi kadib markii ay isxog wareysteen uu la soo wadaagay sawiradiisa, iyadoona hooyadaasi haatan u diyaar garoobaysa in ay aado magaalada Kampala ee waddanka Uganda si ay ula kulanto wiilkeeda oo halkaasi ku nool. Sakariye ayaa haatan da'diisu tahay 15 jir. 3 sano unbay haysatay hooyadaasi kadib markii uu aabihii ka qaaday, isla markaasina muddo kadib uu geeriyooday. Dhacdadaasi dhacda lamida ayaa 26-kii bishii May 2018-kii sanadkii aynu soo dhaafnay, kadib waxay ka dhacday magaalada Ceyr Gabo. Kadib markii wiil lagu magacaabo Cabdiweli Bootaan Xasan uu ka baafiyay magaalada Ceyr Gabo, gaar ahaan telefishinka caalamiga Star, hooyadii oo ay kala maqnaayeen muddo dhan 14 sano, isagoona xilligaasi da'diisu jirtay 17 sano. Kadib markii muuqaalka baafinta wiilkaasi uu gaaray hooyadii oo xilligaasi ku nool waddanka Ethiopia, ayaa kadib hooyadaasi la soo xidhiidhay wiilkeeda oo xilligaasi ku noolaa magaalada Ceyr Gabo, waxaana ay soo abaartay magaaladaasi. Toddobaad kadib ayay soo gaadhay, waxaana ay la kulantay wiilkeeda oo xilligaasi ay aad bay isugu ekaayeen. Dhacdooyinkan ayaa ka dhaca dhulka Soomaalida, gaar ahaan xilliga qoysku ay kala tagaan.